mas-uuliyiinta ay hoggaaminaysay maayeelka caasimadda dalka ee Addis Ababa Marwa Adeneej Abeebe iyo golaheeda fulinta ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garoowga Wiilwal ku qaabilay mas-uuliyiin oo hoggaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida mudane Ibraahim Cusmaan, afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida Marwa Ayaan Cabdi, iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaan ah. Ujeedka socdaalka mas-uuliyiintani magaalada Addis Ababa ka yimid ayaa ah in shacabka deegaanka ay kala qayb qaataan marxaladaha abaaraha ay soo food saaray kadib xiriir ay la samaysay xukuumadda deegaanku, waxaana xukuumadda deegaanka ay ku wareejiyeen deeq raashin oo qiimaheedu ah 100 milyan oo bir. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii soo gaarsiisay deeqdani, waxaa kale oona sheegay in xukuumadda ay si weyn ula tacaalayso xaaladda abaaraha ee ka taagan deegaanka Soomaalida. ለዚህ ያለው ሁኔታ ይሄ ነው። በቅድም እንዳልኩት የአዲስ አበባ አስተዳደር በመቶ ሚሊዮን የሚቆጠር የምግብ ማድረሱ ከእርዳታው ባሻገር እርዳታው ቀጥታ ሊከፋፈል የሚችል ነው። በገንዘብ ቢሰጠን ኖሮ ራሱ ሎጂስቲካሊ ይሄ ነገር እንደገና ገዝተን በክልል ደረጃ አቅርቦቱን ለማድረግ ጊዜ ይፈጅ ነበር። ስለዚህ አሁን ያንንም ስራ ነው የሰራችሁልን። ገንዘብ ብቻ መስጠት ሳይሆን እቃውንም ገዝታችሁ ምግቡን ገዝታችሁ ስላመጣችሁ ከነገ ጀምሮ ይሄ ዲስፓች ተደርጎ ቀጥታ በድርቅ ለተጎዱ ወገኖቻችን ይደርሳል። በዚህም የተሰማን ደስታ በዚሁ አጋጣሚ ለመግለጽ እፈልጋለሁ። በጣም በጣም እናመሰግናለን። ደንኪት ወዚርካ ሐፊዝ ከማረንተ ቀጥራህ ሙሲዌን ከደጋንከ ሶማሊዳ ሙደና አህመድ ያሲን ሼክ አያ ሼገ ኢን ለበዲ ብሎደ ኡጉ ደምበይሰ ኢን ሁኩመተ ደጋንኩ ደዳል በደን ኩ ቢሂሲ ሲደ ኡጉ ጉርማን ለሄድ ዳትኩ ያባሩ ሳሜየን ወሃን ፉንቲ ሙናሰበተን ወሃይ ወሃይ ኩሳብሰን ታይ ደቀ ኢኖጋቲ ሚደል ማሙልካ ተሰባባ ደቀዳሶ ራሽንካ ኑዒዲሰ ከለዱወን ኢሱጉ ቺርታ qiimaha ahaan marka la qiimeeyo waxay gaaraysaa 100 milyan oo bir waa deeq aad u ballaaran weeye marka la eego maartay baahida loo qabo in laga jawaabo waxyeelada abaaraha ka jirta deegaanka Soomaalida waana runti garab istaag wanaagsan waan uga mahadcelinaynaa siyaasiyas aadabaan uga mahadcelinaynaa deeqdaasi sidaad aragtaan waxa weeye baabuurtaas lagu keenay qaar kood mi yimaada qaarna hadda dhexdii ku soo jiraan waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay ila sida ugu dhaqsaha badan in loo qaybiyo oo la gaarsiiyo dadka u baahan ee ay saameeyeen abaaruhu deegaanka abaaro badan baa ka jira abaaro baan baa ka jira abaarahaasina waxa weeye runtii deen ka badan 10 gobol hadda way saameeyeen oo si toos ah u saameeyeen marka waxay u baahan tahay ka jawaab celin aad u far badan bay u baahan tahay dawladdu isxilqaan aad u far badan bay sameysay muddo hadda 2 bilood ku siman jawaab celintu way socotay haddii noqon lahayd dhinaca biyo dhaaminta iyo haddii noqon lahayd dhinaca raashinka qaybintiisa iyo calafka xoolaha qaybintoodaba deeqdani ayaa kamid ah dadaalkii xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo midda federaalka iskaga kaashanayaan samada bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen Ismaaciil Yasiin Star TV Tiktiga Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil moogtay shirkadda Dahab Shell ay ku soo kordhisay application-ka Dahab Plus oo ku fududeynaya isla markaasi la ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Waliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa application-ka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga e-dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira application-ka Dahab Plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $162 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-Dahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus